ciidanka qaranka Soomaaliland oo si taxadar iyo mas'uuliyad ku dheehan tahay ugu hortagay rabshado ay soo abaabuleen dabley hubaysan oo ku soo dhex gabaday dumar iyo caruur ayaa si qaldan u soo abaabulay dumarka iyo caruurta maanta ka mudoharaaday magaalada Ceyrigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xaaladda magaalada Ceyrigaabo oo haatan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland si buuxda u xasiliyeen sidoo kalena waxaa jira baaritaano iyo raadad ay ciidanka ku daba joogan ashqaasti hubka soo dhex dhumatay dumarkii iyo caruurtii sida khadan wax loogu soo dhaadhiciyay ee maanta mudaharaadka ka sameeyay magaalada Ceyrigaabo magaalada Ceyrigaabo rashadihiira ee ka dhacay ee saacadaha kooban socday waa ay xasiliyeen ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland Xamse Jaamac Hussein Xamse Wowo Star TV Hargeysa